ما أنت وحنا هاي الله بنف الحمد لله وعسو ديبتي أدون أو محسن إيه أو كنول مريكانكا وعسو ديبتي لما نف أو إيري إيه لما جوان أو بريس أو برلباتن إشان لباتن إشان كيل إيه سدح عاق وسليد إيه خرنيه يونت خدارتي سوديبي ولالكي وحودة أمداس إلهي إن أو صومن ولالكي خالق إيه جرسي حال مالين واي إلهي إذن كيس أنا إسكالي هودة مالن تاس walaalkay waan soo gaarsii meelulbo adduunka adduunka dadaladiisa markii ajaashay neef ari ama laba neef ari ee ina ii keenta di ajaashay ka tan lunge walaalaha qaalig meelulbo ajoogtii waxaan iga cusanaa neef ka soo qalo adi soo gado adi soo adeego ana beesa ii keenin ani wixii gacanta ii saarti dabkan ku shubaa ilaahay idinkiisa xoogeyga waa qof ay adoomada ilaahay waa ka gaarsiiha meel kasta ay joogaa magaalada muqdisho daafaha magaalada muqdisho waa aada ilaa iyo inta markana meelaha inta ugu badan yihiin ee dadka ay joogan oo masaakiinta kulli waka wada gaarsiina hadii ilaahay karaal naqabo insha allah soo xal soo biray iikeen soo ceerin ee gacanta igi soo saar insha allah anana markaas aan maareyna jikidan ku shubaa oo ku kariya markaas aan ku dhiibaa ilaahay idinkiisa walaala soo dhiibti oo wadanka mareykanka ku nool walaalkay khaliq ah meeshii aka soo bixis ilaahay waxaan ka rajaynayna boqol jibaarnas ilaahay kugu bedel insha allah ilaahay idinkiisa aadan u maasintihiin walaalaha kale waxaan leeyahay adoonkan oo maanta sabtida ah oo walaalihiisa oo suxilqaan ku afuri hooyo u duceeyo sana insha allah ilaahay idinkiisa sabab iyo intee ajar axsanaad allah ka siiyo maasha allah maanta beejkayga u jeedina u maleynaa waxaan ku casuumi walaalkay kaari sama fala kaari ya waxaan staagnaa walaalkay khaliga ah ee captain lunge ya maanta kul xeeb qaadanaas day umudan ilaahay wad wax saan u sii hoosid kaptan waa kul qeyb qaadanaas day kaariye ya aan arko maanta waa arkaas day waqtigu waa kul qeybsana ilaahay idinkiisa kaligaaga leh juhdi iyo masgiliyeesid maanta waqtiga qiimaha leh waa ku soo hura maanta aniga waxaan rabaa kaptan lunge inaan kul qeyb qaataan rabaa walaalka kaariye ya maasha allah walaal aan u faraxsanahay maanta beejkayga aan ku casuumo walaalkay kaariye waxa staaganahay waa kul qeyb qaadana يا أنا نبغاك عزوم ولا الكيغ ما شاء الله سد شرفتي وأنت عزيق وناقص إن خيبي وفيريا ما شاء الله من خلبي وناقص قف كستو سان وسكسوح الخامو يا سان وعزوما بيت كيغ إلهي إذن كيسا قف كستو أو إي إماد بيت كيغ سان وعزوما بيت كيغ أكحشونك مقع الله ذا هاستهم ولا الكي خالق وحا حد أنا أشغيه هنا وحيتاي يا آخر وحور مرتو موغي كديس هذا ما شاء الله waas day kaptan lunge en lama neef oo iri ee khal ilaahay idinkiisa en lamadaas neef iri ee jikidu ku shub walaalaha soomaaliyeed oo soomaan oo awood u lehna inay afur oo ay giibsadaan oo aad ku ugu baahan oo masaakiinta ee walaalkii oo dhalinyarada ee oo xamar iska dhax joogan walaalkii khaliq ah oo kaalinta kuwad ku soo galay walaalkii iibada gaarsii lama neef iri walaalkii khaliq ee 25 senti hayasin nuska dollar hayasin wallahi meelay buuxiyeysa dadkan adey u jeedo dadkii uuriyaaminta ahay way wuxooda waxa loo geeyaa dadkan talaagada lagu shubaa si gooni ah loo geeyaa dadkan fadhigooda loo geeyaa luuq kasta luuqi ku jiraana loo geeyaa lamadii meel fadhis waa loo geeyaa iyo ko meel ku sheekeyso hooyin galabti ana leebil isugu kaptan lunge hay waak waa imaadi ay dhahayaa maasha allah meesha aanan waxan oo codsaha intii walaalaha muslimiinta oo jirin inay u duceeyaan intii muraad leh inay u duceeyaan oo codsaha intii walaal ah oo i dhahdo walaalo cunuga xanuunsan hooyaa xanuunsan abtiya xanuunsan adeera xanuunsan markii la idho anan dadkaana u maada waxan dhahaa dadkaas oo dhan afar afar faatax ee aloo akhriyan dhaa ilaahay idinkiisa ii kana bedel khayrasan ilaahay ugu bedelay walaalaha niisoo dhiibeenan dhaa ii ko qoslaayaan oo faraxsanaan kasoo taga maasha allah hadii saan isku garab qabanin ugaaw nin nashaatiig noo tirtiray boorkana ay qaaday haba yaraatee ma jiro walaal ha bakhiilan adi maanta adduunya joogtaa laakiin aakhira tacabna garabta ma uha miisaankiina hataa waxaan ku darsano miisaanka aakhir waxaan ku qabano walaalkiin xoogan oo hadda aan leenahay aad u jeedid aan wax ku baxsan karnaan hortaynana geysan karnaa ayna khabriga inas ilaahay noo naxariisto qiyaama inas ilaahay noo naxariisto nin walba amuuras leeyahay muraadas leeyahay walaalihii khaliga meelulba joogtiin kaptan lunge wuxuu u soo direysid walaalkii khaliga shirkad hadii tag idhahay intin tag maksuu qaadi kar walaalkii yaa soo
diri aa lagu dhahaa saddex magac soo sheek aa lagu dhahaa wadag maashas jooga aa lagu dhahaa una kun saas ma ka gaarno marka waxa waaya ninkii hayraate habadnaate hawala jitaaj aa taala taaj ku soo dirso $1 iyo $2 anoo minikay jooga iso gaaray subixiina nyaanyaan ku soo gadaa hadii ilaahay karaal naqado asxaabta kale ee waxaan igu cusaha hadii ba kaptan luunga la soo xariireysid taaj ilaahay aku tuso Rabbo waday rahmata dumar na gudaynin Rono namar radki rasul ki wanaak sana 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 Rono namar radki ربي وحونا ومددوا إينا نركوعنا الله أكبر ربي وحونا ومددوا إينا نركوعنا الله أكبر ربي وحونا ومددوا إينا نركوعنا إفكوات كورين شن الراحة لنا وي كودن بين إفكوات كورين شن الراحة لنا وي كودن بين ربو وذي رحمة دمر نقرين ربي وذي رحمة دمر نقرين رونو نمر ردكي رسولك وناك سنة رونو نمر ردكي رسولك وناك سنة رونو نمر ردكي رسولك وناك سنة رونو نمر